gudoomiyaha gobolka maroodice ee xisbiga mucaaradka wadani mudane siciid cabdulle bustaale oo warbaahinta kula hadlaya xafiiska xisbiga ee hargeysa ayaa ka hadlay shaqaale xukuumadda shaqo ka hayo oo xisbiga kulmiya xilal ku taxay waxaana uu hoosta ka xariiqay in arrinkaasi yahay mid barmudow ku noqonaya xisbiga talada dalka ayo kulmiye gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka maroodice waxa uu sheegay in dadkan la magacaabay dhammaantoodba yihiin shaqaale dowladda ka tirsan waana kuwan iyagoo soo bandhigaya cadeymahooda iyo magacyada xubnahaasi mar hore ayay dhacday oo la magacaabay shaqaale dowladeed oo xisbiga wadani u gudbiyey hay-adda shaqaalaha dowladda ay khuseynaysay maantana waxaa mar labaad soo ifbaxay guddiyada degmooyinka ee uu magacaabay gudoomiyaha gobolka maroodi sheekh ee xisbiga kulmiye axmed iid dhimbeel oo isaga laftigiisu la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada oo isaga qudhiisa mushahar dowladeed qaata uu magacaabay shaqaale dowladeed oo aanu halka saxaafadda u soo bandhigayna magacyadooda meelahay ka shaqeeyaan xilalka xagga dowladda ka hayaan aan soo bandhigi doono qodobkaasi waa qodobkaa qodobka labaad waxa weeye xisbiga kulmiye oo miciisaday xaflado mala awaal ah oo lagu maydhaamayo dad aan xisbiga wadani ahayn sidii xalay aan tiifida laga arkayay soo ururiya haween kulmiye ah oo ku sheegay inay wadani ka soo baxeen arrintaasi oo la mid ah kabkabkii lagu sameeyey sawiradii wargeyska star ee ka soo baxa dalka kenya ee malaawaalka ahaa ee la kabkabay ee lagu sheegay mas-uuliyi xisbiga wadani ugu sarreysa inay la kulmeen ra-iisul wasaaraha soomaaliya oo kabkab ahaa oo maydhaan ahaa sidaasoo kale ayaa xisbiga kulmiye caado u tahay inuu isku kabkabo ama uu maydhaamo waxaan jirin ummaddana uu jahawareerin iyo sawiro khayaali usoo dhigo markii aan baaritaan dheer samaynay waxaan halkan idiyeen saxaafadda usoo bandhigayna liiskii xubnaha gobolka maroodice xisbiga kulmiye uu magacaabay degmooyinka number one muxiyiddiin cabdishiil oo loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka degmada 26 juun waxa weeyaan shaqaale dowladeed waa maamula ku-xigeenka dugsiga sare ee 26 juun number two caydaruus axmed ismaaciil oo ay u magacaabeen xisbiga kulmiye abaabulka iyo wacyigelinta degmada 26 juun waxa weeyaan shaqaale wasaaradda caafimaadka u shaqeeya joogana isbitaalka guud number three wasaaradda maaliyadda jooga number three cabdishukri maxamuud oo loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka degmada axmed dhagax isaguna waxa weeyaan shaqaale dowladeed oo jooga wasaaradda caafimaadka haybe goodhurri xogayaha degmada axmed dhagax loo magacaabay waa xidigle ciidanka boliiska mustafa yuusuf dhagax cadde oo loo magacaabay gudoomiyaha dhallinyarada degmada axmed dhagax isaguna waa askari ciidanka boliiska maxamed ismaaciil daahir gudoomiye ku-xigeenka degmada maxamuud haybe waxa weeyaan shaqaale dowladda hoose qaybta dibdamiska hargeysa maxamed faarax bile kalsan tv hargeysa